aan ku soo bandhigi jirnay buuggii uu qoray Faarax Maxamed Jaamacow ee lagu magacaabi jiray amaba lagu magacaabo aqoondaro waa u nacab jacayl. Barnaamijkan ayaan gudaha waxaan u bixinay dhegtaadu ka war dheer mar kale iyo qaybtii ugu dambeysay oo aan mar kale idin xasuusin doono meesha aynoo maraysay. Qaybtii ugu dambeysay ayaa daawadeer waxa inoo maraysay xilligii la gaaray geel badane oo ahaa nin odaya ama nin duqa oo markaasi loo doonay ama u doonanayd gabadhii sheekada inuu matalisay ee awraalo barre. Aabaheed ayaa u yimi dabeetana weydiiyey oo u sheegay in la joogo xilligii gabadhaasi la siin lahaa ninkaasi odayga ah. Waxaa la marayay awraalo oo markaasi farinteeda kusoo gudbinaysay gabay. Arrintaasi ama ha diido ama ha yeeshee barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Dhinaca kalena waxay inuu maraysay calimaah oo dhaawiciisi wixii ula raftaba markii dambe ay reera heleen oo dabeetana ardayga la jiifiyey si loo baanto. Halkaa ayaynu qaybtan kasii ambaqaadi doonaa. Aan idin gudbiyo xasan huruse. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Cali Yaasiin iyo Bahda Kalsan waad mahadsan tihiin. Waa salaamayaa dadka inala socda ee barnaamijkan la socda. Waxa ay maraysay awrala aabaheed oo sida Cali sheegay u soo tabiyey oo usoo sheegay la soo hor fadhiistay in la joogo xilligii lala ballamay geeli. Waxa uu yidhi awralaay wixii aad jacaylka ku sheegi jirtay soo kama aadan bogsoon, soo ma ogid in xilligii la taagan yahay, diyaar soo ma aadan ihid waqtigii waynahayaaye, guhortii baa la taagan yahay. Awrala aabaheed way la hadashay, arrintu siday ugu adag tahay ayay u sheegtay, weliba waxay damacday inay gabay ku beer la xawsato oo ay xaajadeeda ku soo bandhigto. Gabayga awrale waxay leedahay maalqabeenka geeliisa ramag madar ku maalaayo oo mulugii adduunyada qabo midigta loo saaray nin macnaha magaalada yaqaan yay baskabi dhaama. Magalooti jaahila oo haddana madaxa taagaya oo haddii muran idin soo dhex maro meel ku jebinaya ninkii birimageydada yaqaan yay maskabi dhaama. Maangaab aan aqoon iyo lahayn madadka haasaawe oo mugdi iyo habeen gudahayo marin habaabaya oo aan maraaciga haween muxiibadood haynin oo aan milgiya maansa gabay midar ka sheegaynin inaan meel cidla away tamaayay maskabi dhaanta. Muudal weeye iyo jaahil aan muqdarba ahayne oo magliga iyo hangoolayntu waa meheradiisi ee waa wixii makalay geeladay milaygii dayreede murwana murwo dumar daryeelkeedu waa xiliya maamuuse mar hadduu manaaficii hunguri mee i odhanayo inaan meerto guumays noqdaayey maskabi dhaanta. Malabka iyo macaanka iyo wixii mid iyo meehaara maantadaa haddii lay waco laymi hiibsiiyo maaleeyada caroon rabaayey maskabi dhaanta. Aabow maqaam iyo waxaad moogtahaa badane oo intaasu masale soo jirtaan marag u haystaaye haygu meherin aabow nimaan muxiba ii haynin haygu meherin aabow nimaan muxiba ii haynin. Magliga iyo hangoolayntu waxay u jeedaa waxaa geela dhulka u martay gabadhii hore ee walaasheed ahayd inay gacanta geela ku baxday oo hangool uu ku dhuftay isagoo dilaya doogtiisii waxay u soo dhacdaba aakhirka ay u dhimato. Intaa cawrali markay tiri barre intuu fadhiga ka kacay gambadhkuu ku fadhiyey oo kor u dhawaaqay ayuu yidhi war dalmar iyo hooyadeedey bal kaalay waxa gabadhaan afkeeda alla ka keenay deriskiina waa isu soo baxay. Markii laysu wada yimi oo dhawaaqii odayga lagu soo baxay oo laysdhex maray oo buuqii bilaabmay si hoose bay u dustay cawrali waxay isku dayday inay baxsato. In yar dabadeed ayaa la tibi dalmar baa waxaa la yidhi raadi oo iyadoo garbaduubu xidhan hadday ku soo raaci weydo keen sidii la filayey dalmar walaalkeed weeye waa ka daba tegey dhaqsaba waa soo helay iyada oo laba diblaysan ayuu guriga ku soo celiyey. Hooyadeed waxay leedahay gabadhaan jin baa qaatay halloo kitaab furo inta goori goor tahay sidani ma yarqab maaha tiir aqalka dhexdiisa ah
ayaa laba dible loo qabatay. Duhurnimada markii la isu wada yimi oo xigtadu isu timi, adeerkeed naalay oo meel dheer laga doonay ayaa ka mid noqday dadkii yimi. Goor tiiqadadii la dhammaystay, adeerkeed iyo cawrale waa loo kala tegay si uu qanciyo. Adeerkeedaa ku soo hadhay, wuu la hadlay cawrale, aad buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, cawrale, waxaan ahay ninkii magaca kuu bixiyey, waxaan ahay ninka kuugu sababaha iskuulkaad gashay oo aabbaha ka qanciyay in cadan iskuul lagaaga daro. Foolxumo weyn ayaad noo geysanaysaa, reerkiina hanti fara badan ayaad dhaafinaysaa, dantaada iyo ta reerka midna kuma jirto inaad diido ninkaanu kuu garanay. Waxa uu soo qaatay gabyaa hore oo la odhan jiray Xasan Xayre buu hadalladiisi wax ka soo qaatay oo yidhi, ma og tahay adduunimaan lahayn laga ilwaad roone, ma og tahay dadkuba haatan wau imatiriyaay, ma og tahay in kaar waalid waa eebo kugu taalle, ma og tahay ishiisaa ka daran ololkii naareede, ma og tahay adduunyada qofkii la ibtilaynaayo, ma og tahay wixii khayr leh baa lagu adkeeyaay. Cawrala oo suugaanta u nugleyd way u garowday adeerkeed hadalladaa uu sheegay oo dhammi inay yihiin kuwo qiimo leh, laakiin waxay tidhi, adeer, gabayga qiimaha badanaa tirisay kelmadahaas ka booday waxaa ka mid ah, ma og tahay aqoonnimaan lahayn waa allow sahale, ma og tahay markaad eray tirahu kugu ilaaqaay. Aqoonta ayay weli mudnaanta siinaysaa. Adeerkeed waxay kaga afgaabsatay arrinta u wado inay ka soo tashanayso. Sidaasaa adeerkeed kaga tegay isagoo u ducaynayay. In yar markuu ka sii maqnaana, way isku qoomamaysay ballaqaadka oo waxay tiri, kolleyba, rajo weyni kaama soo muuqatee, maxaa kuu diiday iminka inaad odayga gobooda u dhiibto? Laba caana maal dabadeed buu ku soo noqday. Waagaasay adeerkeed la hadasho waxay tiri, haddii aan lay garaabayn, haddaan idin garwaaqsiiyo oo aan layla garanayn wixii gama ah ii diiday, gartay weeye inaan laalayow gegida jeexda. Guurkii diiday odayaanan rabi gogol wadaaggiise, guurkii diiday geeliya nimaan gacala ii hayn, oo go'aankii ku siiyey adaa gebagebayn doona, adeerow godkaad ila rabtaan gud curmado weeye, guuldarooyin hay badina iyo weliba geesaase oo garbaduubka iga daaya yaan uruga geeriyoonay. Adeerkeed hadalladaa damaqa leh bay maqashiisay, yeelkadeedee waxba ugama ay meel marin. Gurigii intuu ku noqday ayuu wuxuu ku tala celiyey gabadhan, inaan waanwaani ka soo socona in la qasbo sidaana lagu gurigeeyo. Geellaa cid loo dira oo madar iyo daalo sare jira, boqolkii geel ahaa isaga oo wada afar caasho dabadeed ayuu xili soo gelayaa. Aroos baa la abaabulay, aanay niyad iyo qalbi toona u haynin cawrale. Saluugla saaxiibadeed oo dadka ugu dambaysay marakan waxay maraysaa, waxaani waxba kaaga shaqayn maayaane, iska yeer wax lagu talinayo. Saluugla iyadoo sideedii isaga xidhan oo marna xadhigaa tiirka laga furo, anfacana aanay ka degin, wixii ay laf iyo lud u dhalatay maaleeye madow iyo cartir u ekaatay, murugada iyo dhibkuna ka soo ifbaxay, ayaa goor barqa ah waxaa u soo wareegtay Saluugla oo hadda iyada laftigeedu ka daashay arrinka jajuubka ah ee laysku wada raacay iyo go'aankan adag ee aan waxba ka midha dhalayn oo saaxiibadeed qaadatay. Cawrala waxay ku tiri, xalay waan riyooday, riyo mucjiso qabtana waan ku riyooday, haddiiba si aan kula wadaago armaay waxba kuu noqon weydaa. Iska sheeg bay tiri. Cawrala markaa waxay ku riyootay habeenkaa iyada oo inta la dheelmiyo gebigeediiba la qaaday, laas qoray isa sii taagtay oo buuralayda iyo mashaxaleed ka baxday oo culimadii la soo fadhiisiiyey oo aroos halkaa loogu dhigay oo dhallinyarada rag iyo dumar bali halkaa laga cayaarayo. Waxa ay tiri, gaba aynu xoogaa ka soo qaadan doono, waynaan dhammaynayn, akhristayaashuna buugga ugu tegi doonaan. Mataqhayay marsadii laas qore muuqda daarihii,
oo mirir baan ku maray mayd ilaa marinkii dheeraaye dabadeed mashaxaleed u kacay madashii weynayd. Dad muslina haddii aynu nahay macaasi waa ceebe muftiga iyo mashaayiikhda diin mariya qiilkii oo masalooyin waajiba halkaa cali maqbuulay. Min aroose lay geli anoo lay mashxarada iyo marwo iyo wixii meded lahaa la imarxabeeye ma imaaweesho dhalintii shirbada muraysan qaadaysay oo wiilkii muraysiga ahaa midigta lay saariye Masar iyo xariir wada milmila ii maraan mariye mahad eebe weeyaan hurdadii dhabu macaanaatay oo maaxiyaan u jiirgo ay jannada midhaha yaalquudnay majarogadka mawjada gebliyo maayadaha raacnay marmar kale daruuraha cirkiyo samada meehaabnay anigoo wixii iga maqnaa la ima hiibsiiyey oo maashaa allaah iyo fadhiya meel aan garanaayo oo mafsuuda raaxada adduun miridha weeyaan ku mirkacay anoo meel cidla amiyir la'aan jiifa muxiibada riyada uun ahayd muhashadeedayba. Gabayga aynu inta ka soo qaadanayno ayaa cawrali waxay maqashiisay saaxiibadeed Saluugla. Saluugla intay aada u dhegaysatay kana yaabtay ayay waxay tiri wax yaablaad sheegaysaa, laakiin midka runta aan kuu sheegayaa waxay tahay ama riyo ku aroos gal ama iska daah, galabta aynu joogno waa lagu gelbin waana lagu aroosayaa. Sidii ay sheegaysay bay u dhacday abaabulkii arooskii aqalkii la taagay casarkaa durbaan ku yeedhay madada low nebi allow nuur allow maxamed nebi magacsamow baa haweenku hareeraha ka soo yidhaahdeen dhallinyarada shirbaha iyo howl casarsa isu diyaarisaa muuqatay galbiska iyo mashaayiikhdaa muuqday aroos baa la geliyey iyada oo cagaha jiidaysaad mooddo in deldelaad loo sii wado. Saasay ku aqal gashay geele gabadhan waxaa ku taagan aydin iyo nabar aan ka soo raynayn, kaar iyo darbad baa lalinaysa. Gurigii geele habeenkaaba la geliyey wiig iyo lababa baxnaanadeedii iyo baanteedii baa dhib ku noqotay, aakhiratahankiina gurigoodii ayuu ku soo celiyey isaga oo ka dareen qaba inay tanna ku naf baxdo oo naanaystii hore mid la midi dhulka u marto. Waqti dabadeed hadday ka soo reyn weyday waxaa la weydiiyey inuu warqadeedii bixiyo oo madaxeeda u sii daayo. Sidaas ayaa reeraha Calina warkii ku gaaray oo dhii ka fuqay oo la yidhi gabadhii waa la aqalgeliyey. Caadadii Soomaalida weeye hadday gabadhi soddon noqoto ka hadalkeedu iyo waxbaan la dhex mariyo way isjeclayn, hadal reeban buu waqtiga ahaa. Cali quus buu qaatay isagoo ay murugo weyn ku ahayd warkii xiiska yimi iyo cawrira waa la aqal gashay. Muddo dabadeed markii warkani soo yeedhay in cawrale lasoo ninkii gurigiisii ay ka soo noqotay koodiina joogto warqadeediina heshay ayaa Cali fariin dirta. Reerihii baa warku ku dhacay inuu gabadha doonayuu sheegay, waa loo soo ogolaaday. Cali baa la baxnaaninayaa awrarena waa bukaan dhulyaala, halkaa waxaynu ka sii ambaqaadi doonaa toddobaadka dambe qaybta dambe inay is-calaafsadeen Cali iyo cawrala iyo waxay ku dambaysay. Hagaag labadiiba waa dhaawac marka baxnaan u baahan, labadba waa baxnaano waayahay. Daawadeed intaasi ayaan ku soo koobaynaa qaybtan. Qaybta dambe ayaan halkaa ka sii ambaqaadi doonaa annagoo markaas eegi doona bal in cawrala iyo calimaah oo muddo sheekadooda ay socotay in ay calaf isku yeeshaan oo ay isguursadaan. Tan iyo kulankeena dambe waa aniga iyo Xasan Huruse iyo barnaamijkii dhegtaadu ka wardheer ee aanu ku qaada dhigaynay buuggii la magac baxay aqoon darro waa u nacab jacayl. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, labadeeda waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.